magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay munaasabada shaacinta suldaan cusub oo ay yeelan doonto dadka ku dhaqan deegaanka degmada Quljeed. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen qaal iyo waxgaradka degan degmada Quljeed ayaa waxay ku shaaciyeen inayna sheegeen inuu suldaan cusub lagu magacaabo suldaan Cabdi Cabdillaahi Qiyaad uu noqon doono suldaanka ka degan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Munaasabadan shaacintan ayaa waxay guud ahaan uqaal tiro badan oo halkaasi ka hadashay hambalyo ugu direen suldaankan cusub ee ay sheegeen inuu noqon doono suldaankooda. Caleema saarka suldaanka reedid cismaanta dugadiisa jilib suldaan Cabdi Cabdillaahi Qiyaad. Markaas gudaha iyo dibaddaba wixii beesha dudub cismaan ah ee todobada jiliba waan isku raacsannahay, waana ku soo dhoweynaynaa walaalkayo suldaan Cabdi Cabdillaahi Qiyaad. Caleema saarka weynina wuxuu nooga dhici doonaa in geela ku qaadayno bacda ciidka ama siya ka horba xarunta dudub cismaan oo ah gorgoorka ugu dhow Quljeed. Todobada jiliba ree dudub waa inuu taageero u fidiyaa oo had iyo jeer la iskareb taagaa baan leenahay Cabdi Cabdillaahi. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo, ducadii weynayd ee xoolaha lagu qalayna way noo dambaysaa. Gargoorkaana ka dhignay haddii eeb aqbalo. Taalka waxaa lagu caleema saarayaa Aaqil Cabdi Cabdillaahi Qiyaad. Dhammaana todobadii dudubaa caleema saaraysa yey suldaan ka dhigeen, waana la ysku raacay. Arrinkiina wuu dhammaaday. Waxaa leeyahay ciidamada meelaha miyiga itaa lagu soo urursaday, meelahan la leeyahay boqol boqolkan iyo war suldaan boqol laguma doorto, suldaan dhalashinimaa lagu doortaa. Maaha manii baarlamaankii Denmark loo daadinayay, waxaan waa dhalashanimo in qadaadiic la isku daadaadiyo. Niman baa meel siru fadhiistay, waxay yidhahdeen saddex bilood baan qabannay, reer dudub saddexa bilood iskugu yimaado Quljeed. Maxaa ka soo soka maray in amar bala siiyo malaha jeneral goobta annaga noo fadhiya uu amar intuu kusoo bixiyo inuu yidhaah caawa fadhiista, caawa caleema saari hebel. Dambayntii munaasabadani lagu shaacinayay suldaankan cusub ayaa waxaa halkaasi ka duceeyay suldaankan la shaaciyay suldaan Cabdi Cabdillaahi Qiyaad oo halkaasi duco iyo dardaaran iyo muwaafaqada inay beesha isku raacdana halkaasi uga soo jeediyey. Oo muxuu ahaa caaqil ku shaqeynayay, maantana suldaannimo la igu daray. Waxaan leeyahay waa ninkii isagu xiraa walba aan qaladay, maanta soo ku dhaydii awalba anigu hadal u taagnaa. Maanta suldaankuaa maanta marg laygu sameeyey. Waxaan leeyahay muxuu ahaa beelaha reer dudub cismaan in laga ilaaliyo carqalada iyo kala qobobka iyo kala reerka laga ilaaliyo. Maasha Allah, magaala madaxa Sumarro ee gobolka Awdal ee Sumarro laga taliyay waalkan weeyaan. Haddii suldaan la dooranayo, Boorama lagu dooranayaa, tuulo laguma dooranayo. Sida dadku sheegana, caleema saarkii weynaa iyo deeducaduna ka dhici doona halka odayaasha ay sheegeen. Axmed Diriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC magaalada Boorama.